جبال هدان قيل هاي ماشي كل ملا حيين معناه وحي لي دعان كود إنه كوب عم ماشي كم أول ولا السينما هذا معناه مرة كقوم ما ينايل وحن أنت قاسين هاي إني قدرت أي ماشي دعان كود أي تيلا ماشي إذا إنه وحن كده جيني يا كوا كغير بين إنه وسير جورج ما تفعلنا كوما ده نقول الرقم هو صدق جورج ده يعترنا مو سنة هاي سر قديم له واحد أنا أنا نفع يجوز مالك لا تنقبت كيجة أنا جاي أمان كريس كبعي ما أنا أبوه هل كان يقدم بيسا وقبورها أفر كمدا قويسك كوبان كو يتمر روح أو حليس أقباركي اسم قديم أه وكويا لدك مدى شنقاني قبل كبنادر قارهان اسمه عانك أها كوك شلين وكسو دمي إسلاماركانا عرورتي هل كاسي أي كنا فوائين الله أن حريستي عرورتي قيريوتي أياد دا أدو دو حي ودح يسي شان يتمن جير إلا يتمن جير وحانا قوبت كبد بادي أو ناوع سوغاري هو يدي قويسك أو أهيد أمول إسلاماركانا إلا إمي كدان أي كومو كجرتو halkan ayaa lagu aasay afar tacruur oo si wada jir ah meedadkoodii qofkii hadda dhawaatan oo kale ninkan ku dhacdo kale waa dhawaato masiibo oo rabaani waaye waxa loo baahan in la caawiyo hadii meel loo helay ilmihiisi inta kale ay ku noolaan karaan in meel ay siiyaan meel ay u raadeen ilaa ayga dawlad ah ninkan ma haya nin hadda shaqeynaya ma aha nin dhaqaale kale meel kale ka soo galay ma aha marka saas waa saasaan dhila sagaal saac iyo bar haa u habeenimo ah abdi maxamed xalane oo ah aabaha qoyska oo nala hadlay ayaa ka xog waramay sida uu xaalku ahaa ka hor inta aysan mashaqada ka dhicin gudaha guriga maadaama kureel lagu jiro midna uu neef qabato uu qabay waxaan iska dhigtay joodariyaasha halkaa dhigta sidabay meesha ku dhigteen sagaal saac iyo bar anoo cunug sharoba siinaya bahal iiga kacay oo aan meeshaan ku dhex jirna hadda dabakaayadan sii jeedaa خبرتينا أمورنا مش أي يدنا عنو كلو دور هبين ترى أي كويس يا واحد سل سو جوري ماشى سوق سر هاي سر لقى هاي سوق هاي وصل سو مرتي قريب تان وحى هاي وصل سو مرتي دقي دم تير تقار تر الباب كسر بحم باقي سلبة سوا تا سان يسوا دافتي قرب كي جورج أو نوج عن كوي حين قريب تي هل متر مال أجرته جذي سوقش wixiina waxay ku soo wada kordhaceen afartii wiil meeshay jeeftay anay markaan arkay in miisaanka qarada waxa soo dhacay oo meesha wiilasha jeefan korkooda koray waxaan isku barogaraamay bal inaan badbaasho toddobada cunug oo meesha ku hartay habartii umula alxamdulilaahi waa ku guulaysanay ilaahay baa iska lahayd ra'yigaas niman dhallinyaraa oo jugti maqlaa ayuu soo gurmadeen waa imaadeen nimankay dhagax igala qaadqaadeen sidaasan aan ku qaadnay maydkoodii oon ku geynay si ay dhiida oo taliyihii saldhiga shagaani igu yimid khayr allah siiya ninkaas si fiican ila dadaalay maydkiina hadda wuxuu yaalaa jaamacadda waxaana aasaynaa xilli aan dhowo hadda aan fogeyn oo waa ka meeshaa laga godaayo qabuurahoodii sidaasaa meesha wax uga dhacay dhinaca kale dadka deegaanka oo inoo waramay ayaa iyagana sheegay in dadku halkaasi ay biday duruuf taasina ay sababtay in ay ku cawabariyaan ugu dambeynna qaar ka mid ah qoyska ay ku nafwaayaan marka meesha masiibaha ka dhacday xalay sagaal saciibar masiibada ka dhacday oo u jeedin waa afar wiil oo hal qoys ka soo jeedo ayaa meesha ku geeriyootay oo qoyskan oo ka kooban yahay 13 marka dhibaatadaasaa ka dhacday gurigan waa la u jeedin waa sarta shilinka la yiraahdaa 1000 shilin ay ku masuurantahay astaanteedii dadka yaqaan yaqaan marka guri qaybta koraa soo gooday dhibaatadaasaa ku dhacday ilmaha ayagoo meeshaas jiifaan ay banaankaas qow ahaan ay u saxdeen dhagaxaantaas qadartii ilaaha qabatay taasaa meesha wax u dhaceen marka sababtu waxay tahay waa gurigii qadiima ah Cabdiqaadir Maxamed CBA TV magaalada Muqdisho.